diyaarada diyaaradaha Mareykanka ee drone iska loo yaqaan ayaa duqay makaful iyo deegaamo u dhexeeya deegaamada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay sheegtay dowladdu, duqeynta waxaa berber socday dagaalo ka dhan ah kooxdaasi oo ku lug leh militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Galmudug. Dowladdu waxa ay sheegtay in duqeynta lagu bartilmaamsanayo sarliga ay shacabku ku leeyihiin halkaas. Waahibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.